golaha wasiirada ee uu hoggaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa saaka si rasmi ah qalinka ugu duugay cod qalabiyadana ku meelmariyay xeerar cusub oo la horkeenay shirkii golaha wasiirada ee khamiis la ahaa toddobaadkii hal mar ka qarsoomay xarunta madaxtooyada Soomaaliland shirkani oo badiba ay ka soo hadreen xubnaha golaha wasiirada ayaa la horkeenay xeerar kala xeer kala bad ee qorshaha horumarineed ee dalka oo ay lagu hagi doono shanta sano ee soo socda oo ka bilaabmaya sanadka 2017 ilaa 2022 iyo sidoo kale xeer kala bad oo atayeynta hubinta iyo sidoo kale cadeynta dhoofka kaluunka waxna inta kadib warfidiyan kala hadlay afayinka guud ee xarunta madaxtooyada Soomaaliland Hussein Aadan Igadeer wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland Ismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaan iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Ibrahim Qabyatire waxaanay dhammaan todobaadka xariiqeen qodobada ku duugan xeerarkan saaka si rasmi ah qalinka ugu duugeen golaha wasiiradu gudoominayay waxa lagaga hadlay qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisa labaad oo ku saabsan sidii qarankani u hiigsan lahaa ajandiisa xagga horumarinta dirada maanta lagu ansixiyay waxa ka xeer baa isna la ansixiyay xeerkaasoo ah xeerka baarista tayeynta hubinta iyo cadeynta dhoofinta kaluunka shantan sanoowada soo socda wasaaradda qorsheyntu ay ka soo shaqeysay wasiirkeedina oo halkan joogo iyo tiimkiisa runtii firfircoon waxaa ka horreeyay kii wasiir Sacad Cali Shire markuu wasiirka ahaa maxaan ku dhahdaa ayaa la qabtay ka turjumiyey baahiyaheena iyo danaha jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid runtii tafatiran kan maanta cusubi kana duwankii hore siyaabo fara badan oo wasiirku maxaan ku dhahdaayo oo sharixi doono caddaynayana inuu yahay mid aynu kaga duwanahay Soomaaliya oo jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay qorshe qaran oo gaar ah qorshahan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay diyaar garaysay waxa ay iskala mid yihiin qorshaha xisbiga kulmiye ee musharaxa xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi isaguna uu wado ayay isku mid yihiin oo aan wax badan aan waxba ku kala duwaneyn inaanu dhammaystirno oo aanu qodax iyo ilba tirno qorshaha horumarinta guud ee qaranka qorshuhu marka ugu horreysay Soomaaliland haddaynu nahay fishan baynu leenahay 2030 weeyaan targetkeeni 2030 say Soomaaliland u ekaan doonta maxay noqon doontaa 2030 waxaa ka soo horreyn doona qorshayaal shan sanadood ah qorshihii ugu horreeyay waynu dhammaynay kii labaad baynu ku jirnaa mid saddexaad baa iman doonaa waxaynu eegi doonaa Soomaaliland noocay noqon doonto markaa Soomaaliland horumar leh Soomaaliland ummadda ka mid ah Soomaaliland dhaqaale leh Soomaaliland isbixinaysa iyo maanta waxa uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta guud ee qaranku wuxuu ka kooban yahay shan pillar horta marka ugu horeysa targets shanta gooliskiisu waxa weeye waa saddex ayaa ugu muhiimsan saddexdaasoo ah in aynu awood u yeelano ama adkaysi masiibooyinka dabiiciga ah aynu ka hortegi karno oo resilience-ka waxaan yidhaahdaan laba inaynu equal opportunity inay dadku xagga human in ay yeeshaan cadaalad isku mida oo lagu dhaqo ka u yar ilaa ka u weyse dastuurkeenu sheegayo waxa uu leeyahay shan bilar shanta bilar waxa hoos yimaada sagaal sector sagaalkaas sectorna waxa ku bira laba cross cutting sagaalkaas sector waxa ugu badan waa dhaqaalaha waa energy-ga waa production-ka waxa weeyaan kaabayaasha waa governance-ka waa education-ka warfidiyanadii goobta ku sugnaa ayaa wasiirada kula boobay dhowr su'aalood oo la xidhiidha qorshaha horumarineed ee xilligan xukuumaddu shaacisay in mar labaad la bilaabi doono iyagoona barbardhigay xaaladda xilligan sixir barar ee ka jirta Soomaaliland iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyey qorshihii qaaran ururinta dib loogu kaabayey shacbigii tabaalaysna ee abaaruhu saameynta ku keeneen waana kuwan wasiiradu arrimahan ka hadlaya iyo ka hortagga abaaraha sidii loo gelin lahaa marka waxa weeye qaybtan ugu horreysa kasoo kabashada abaaruhu waa hordhac ka soo dhalatay uun national development blanka oo maxaan ku dhahdaa laysla ogaa maaha wax la iska abaabulay oo meel gaara laga yimiye waa wax la cilmi oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga soomaali cable magaalada dargeysa